السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة يا شقي ما بدن كلن تونا سن كنا سود وهذا برنامج كان أرمى بول شدان قصو قادنا شيكوين كحيسة بدن عن ريال التجاس عن دب عن أوجان وحيابا قاركو شيكوين كهرة شيكوين كهدي وحيابا واقع الدنيا كجرو إن عندنا لو ذاقنا إيه عن دب عمر وبجعلنا هدي عن فراقه لنا فضلا دعوة هدي على صاحب نوع عصب دنا الكي سبسكرايب صار لايك يشير كومنت كامر دعوة يا شقي ما بدن وحمر كوات كبلا بنا شيك حيسة بدن أو دعوة قرنية كهرن كاسي جاينا كدعوة لكن شيك هذا وحنا كبرنا جعل كدرقات كدعوة نمضى shakadan waxay u dhaxeysaa gabar yar oo sabool ah iyo sidoo kale dhal sugi dalka jeena ee qarniye ka hor daawadayaasha qiimaha badan dhaqanka wuxuu aan jir dhanka jeena bari samaadka ma qarniye ka hor dhal sugi ama barinsiga dabcan doona inuu la wareego dhal tooyada koor intuusan dhal tooyada la wareegin waxa qasab inuu soo xusho gabadha uu gursan lahayd sidaa darteed daawadayaasha qiimaha shakadan waxay ka hadlaysaa dhal sugi hore oo dalka jeena sugay boqor tooyada oo la soo gaaray xilliga dabcan lagu wareejin lahaa saldanada laakiin waxa qasab ku noqotay inuu si dhaqsiye gabar u helo sidaa darteed daawadayaasha qiimaha badan wuxuu sameeyay wiilkii barinsiga ama dabcan dhal sugaha ama Ameerikaan isugu wacay dhamaan gabdhihii boqortooyada ku sugnay iyo kuwii magaalada joogay si uu dabcan u siiyo fariin ku aadan inuu doonayo ka dhaxusho gabadha uu guursan lahay daawadayaasha qiimaha badan waxa sheekada maqashay haweeney ka shaqeynaysa qasliga ama boqortooyada ku nool Ameerikii sidaa darteed haweeneydan waxay dareentay walwal xoogan sababta waxay ogeyd in gabadheedu guriga u joogto ee jaceshay dhal sugaha boqortooyada waxay aaday gurigii waxay si degdeg ah u sheegtay gabadheeda akhbaarka soo kordho ku aadan in dhal sugaha ugu dambeynta uu guursan doono Britain uu isugu wacay dhammaan gabdhaha magaalada Edirso oo dabcan kaga dhaxusho gabadhii uu guursan lahay gabadhii hooyadu waxay ku tiraahday hooyaas ku aadin meeshaas oo waxa laga yaabaa niyajab inay kala kulantay sababta waxay tiraahday gabdho qurux badan ayaa meesha isugu imaan doona si ay dabcan isaga gadaan Ameerika ama dabcan dhal sugaa laakiin gabadhii waxay qaadatay go'aan maadaama ay tahay qof wax jecel waxay hooyadu ku tiraahday hooyaa waxa ugu filan kaliya inaa Britain soo arki doono Ameerika dabcan taas ugu filan ka dhawaad gabadhan oo kaliya waxaan rabaa aragtidiisana arko waa iska qanci doona ay ka dhawaad sidaa darteed daawadayaash qan badan markii la gaaray maalinkii gabadhii way baxday maskiinta ay waxay tagtay meeshii la isugu imaaday qasliga waxa ka jaba qalbiga markii aragtay gabdh aad iyo aad u faran badan kuwa boqortooyada ka tirsan kuwa magaalada isaga imaadeen oo dabcan hanti heystaan aad isku soo qurxiyeen dahab wataan xariir kala duwan si ay dabcan Ameerika isaga gadaan wiilkii Ameerika asagana uu soo labistay wuxuuna imaaday goobtii soo kalatan wuxuu isugu keenay dad xaakimiin oo dabcan gabdhaha kala saaraan wuxuuna sameeyay daawadayaash qiimaha Ameerikii dhammaan gabdhaha goobta isugu imaadeen wuxuu u dhiibay gabar kasta dabcan miro ayuu u dhiibay wuxuu yiraahday mirahan soo talaala oo dabcan waxa idin karaba lix bilood kadib inaan ku soo laabteen boqortooyada ayadoo gabar kasta wado ubax barbaaray oo ubax weyn oo qurux badan kadib waxaan xulan doonaa ayuu ka dhawaajiyay gabadhii la imaado ubax ugu quruxda badan kadib meesha ayaa lagu kala tagay gabadhii masaakiinteed waxay qaadatay dabcan mirihii loo dhiibay dhariya kurida kadib waxay ka fikirtay sidee dabcan mirahan u barbaarin doonta ayadoo og in gabdhihii magaalada Edel dabcan loo dhiibay oo ay tani tahay xujo adag sidaa darteed daawadayaasha qaan bad gabadhii waxay sameysay wax kasta oo ay dabcan mirihii ku barbaarin lahayd laakiin waxay ogaatay miraha inaysan dabcan dhalanin ama aysan soo barbaarin maalin walba fiirisaa biyo kasta ku shubtay ciid kasta ama carar kasta ku shubtay meel kasta geysay waxay aragtay mirihii inaysan bixinin daawadayaasha qaan bad gabadhii sida ugu jirta fikir iyo soo jeed waxaa la gaaray lixdii bilood ee dhamaatay dharigan waxa ugu jira mirihii mana uusan barbaarin ama dabcan ma uusan soo dhalan xitaa iska wadaaf inuu noqdo geed baxo oo soo koray oo geed weyn ah sidaa darteed gabadhii markii lixdii bilood dhamaatay oo dabcan fariin uu soo dira suldaankii waxay tagtay boqortooyadii oo barxaddii la soo imaa ayadana waxay qaatay dharigeedii oo dabcan mirihii ee dabcan dhaxda kaga jiraan kadibna u daboolanay boqorkii markuu meesha imaada daawadayaash qan badan gabar kasta waxay la imaaday geed weyn oo qurux badan oo ubax oo aad iyo aad u dhalaalay sidaa darteed gabadhii masaakiinta qalbiga ka jabtay waxay ogaatay dabcan tartanka in loo guuleysan doono jacaylkeeda qalbiga ay ku haystana weligeed aysan heli doonin sidaa darteed fagaari waxay imaadeen xaakimiintii ama dabcan dadkii garsoorka loo xilsaaray inay gabdhaha kala saaraan kadibna waxaa imaaday Ameerikii markuu wada firi dhammaan gabar kastina dabcan haysta ubax qurux badan markii laga reebay gabadha masaakiinta oo dhariga haysato ayuu dabcan wuxuu imaaday gabadhii qalbiga ka jabsanayd dhariga haystay ayada ayuu soo kiciyay kadib wuxuu keenay meel fagaar dhariga ka qaaday wuxuu yiraahday waxaan guursanayaa gabadhan ayaan guursanayaa ayuu ka dhawaajiyay kadib daawadayaasha qiimaha badan gabdhihii fagaaraha isugu imaadeen kulli way booqan waxay dhahayaan waxaan cadaaladna mana qaadan karno maadaama ay ku jireen gabdho fara badan oo boqortooyada ka soo jeedaan iyo kuwo kale magaalada ka imaadeen meel fog oo dabcan dad awood leh dhalan sidaa darteed meesha muruna ka dhashay ugu dambeyntii Ameerikii wuxuu yiraahday isdajiyay dhammaantiin waa waxaan idiin sheegay xaqiiqada jirto wuxuu yiraahday dabcan lix bilood ka hor qof walba miraha u dhiibay wuxuu yiraahday mira wuxuu aan bacrimin ama mira dabcan wuxuu yiraahday aan dhalanin oo ahaa mira ebere sidaa darteed wuxuu yiraahday gabadhaan xaqiiqada kaliya heeso dabcan runta ka hadashay oo ay qof la aamini karo aan guursan karo nafsadeeda ku aamini karo maadaama mirihii aan u dhiibay dhariga ay ku riday carar ay ku shubtay u soo bixiyaan way iska haysatay meeshaan kula soo laahad laakiin wuxuu yiraahday dhammaantiin intiina kale wuxuu yiraahday qof run sheegay idinkuma jiro oo dabcan mirihii waa qaadeen markii aragtay inay bixinin ayaa dabcan soo badashay oo dabcan gabar kasta waxay sameysay ubax qurux badan ay hore u soo qaadatay si ay dabcan nafsadeeda been kaga sheegto oo ay dabcan aniga igu hesho ama dabcan igu hantay sidaa darteed daawadayaasha qaan bad Ameerikii gabdhihii dhamaa ayuu dabcan indhaha runta ka saaray sheekadan way fashilmatay
sadarte gabadhaas masaakiinta ahayd oo aan la filayn inay heli doonto amerika ayaa ugu dambeyntii guursatay boqorka sheekadan waxaan ka baran karnaa daawadayaasha qiimaha badan daacadnimada jacaylka iyo soo kale aaminaad inay tahay wax ugu muhiimsan sadarte gabadhii masaakiinta ahayd weligeed ma aysan ku rayn inay heli karto boqorka waxay jacaylkeeda ku heshay daacadnimada sadarte anigana waxaan idin kula talinayaa qof kastaba daacad inuu noqdo ha ahaato shaqo lagu dhiibo ha ahaato wax lagugu aamino ama sidoo kale xiriir jacayl ku jirtid waxaan dabcan idin kula talinayaa mar walba qofka inuu ahaado honest oo daacad ahaado oo sidoo kalena aaminaada lagu dadaalo haddii wax lagu dhiibto marka daawadaasha qaanbada sheekadan jacayl keliya kama hadlaysa waxay ka hadlaysaa daacadnimada iyo aaminaada iyo runta in la sheegay marka waxaan rajaynayaa inaad wax un ka barateen anigana waxaan jeclahay barnaamijkan arrimaha bulshada inaan ku soo qaato wax dabcan idiin faa'iideyn kara maadaama inta badan aatii dhallinyar ee ugu xiran sheekadan casharkan ka baranayna waxay tahay daacadnimada iyo aaminaada iyo jacayl inaysan hubanti ahaan kala harin idinkan aragtid inay ka dhiibto daawadayaasha qiimaha badan bal markaan idin la wadaagna daawadayaasha qiimaha badan sheeko kale oo xiiso badan waxay ka dhacday dhankaasi mashigan ee dalka maraykanka waxayna quseysaa lamaanayaal dabcan markay isguursanay hadiyad ee siisa ee dadad ay ku qaadatay 9 sano kadib inay dabcan furaan waxaynu ku arkeen wax la yaab leh daawadayaasha qiimaha badan lamaanayaasha lagu kala magacaabo kati iyo brandon gan waxay isguursadeen september 2007 markii ay muddo isla noolaayeen daawadayaasha qiimaha badan waxay ugu dambeyntii casuumaad ka heleen lamaana dabcan nolosha qaybsanayaan oo aroos dhiganayan sadarta waxay isweydiiyeen kati isagayda brandon gan maxaa ku haboon lamaanayaasha nacsuumeen inaan dabcan u geyno arooskooda kadib waxay baaritaan ugu dhaqaaqeen hadiyadihii guriga u yaalay waxaa la yaab ku noqotay ee dadad lagu magacaabo alison hadiyadii usoo dhiibtay arooskoodii daawadayaasha qiimaha badan 9 sano ka hor inay guriga u dhextaalay oo aysan marnaba furin daawadayaasha qiimaha badan hadiyadan waxay ku jirtay box yar ama sanduuq yar ku jirtay waxaana ku qorneyd fadlan ha furina oo waxaa furi kartiin keliya markii aad labadiin isku dhacdiin ama ee dhacdo inaad isman dhaaftiin saa darteed daawadayaasha qiimaha badan waxay ku noqotay wax la yaab leh kati iyo brandon inaysan weligood dabcan ku baraarugin hadiyadii u keentay ee dadood maadaama sanada badan ku dhawaa 9 sano ay kasoo wareegatay waxay isdhahay marka hadiyadan ciwaankan cajaa'ib kale oo aa furi waaseen bal maanta fura markii ay gudaha u fureen daawadayaasha qiimaha badan waxay ku arkeen inay ku jirto dabcan 2 warqad oo qoraal kooban ku xardhan yahay sidoo kale tan warqad kasta waxaa ku dhex jirta lacag yara ku dhex jirto daawadayaasha qiimaha badan 2 warqadna waxaa loogu kala talagalay kati iyo sidoo kale seegeeda brandon waxaana dabcan usoo direen kati ee dadad alison iyo seegeeda dabcan isla noolaan in ka badan 10 sano saa darteed daawadayaasha qiimaha badan kati waxay qaatay warqadii lagu talagalay ninka lagu magaca brandon asagana wuxuu qaatay warqadii lagu talagalay kati waxay akhrisay warqadii lagu talagalay waxaa ku qorneyd kati fadlan banaanka aad waxaa soo iibisaa biidsa ama waxa uu jecel yahay seegaaga kadibna guriga keen kadibna dabcan isdiyaari oo isqurxi oo qolka fadhiga soo fariiso warqada brandon asagana wuu akhriyay lagu talagalay waxaa ku qorneyd brandon fadlan adigana banaanka aad oo waxaa soo gadaa ubax sidoo kale tan cabitaan keen oo guriga keen kadib la fariisa xaaskaaga cabitaankaas wadacaba ubax guddoonsii waa hubanti dabcan inay raaligelintaada qaadan doonto daawadayaasha qiimaha badan kati iyo brandon waxay ku noqotay layaab maadaama dabcan ee dadad aad iyo aad kaga fikirtay oo ay dabcan mar walba jecleed xiriirkooda marnaba inuusan burburin sababtoo daawadayaasha qiimaha badan lamaanayaasha ma aysan ku baraarugin qiimaha ee leedahay hadiyadii usoo dirtay ee dadad oo ahayd dabcan dardaaran ku aadanay warqadan ama bokiskan ha furina ilaa isku dhacdiin hadii in kees dhacdiin isku dhacdiin bokiskan fura hadiyadii ku jirto kadibna dabcan waxaa ku dhex jirta labada warqad labadiina iskale sidoo kale lacaga ku dhex jirto qof kastana dabcan awaamirta meesha ku qoran ha sameeyo kadib waa heshiin doontii daawadayaasha qiimaha badan sheekadan waxaan ka fahmi karnaa marka in mararka qaar dabcan hadiyadaha dadka lamaanayaasha loo soo diray ee muhiimta inay baaraan sababtoo ah dabcan hadiyadan waxay u ahayd lamaanayaasha mid aad iyo aad qaali ugu ah oo xitaa ka fikiraysa maslaxadooda hadii isku dhacaan in berita qaabkaay ku heshiin lahayn wax yaro kooban haddii ay sameeyaan oo ay ku heshiin karaan marka daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijka arrimaha bulshada intaasaan ku soo idleynanaa fadlan fiidkiina ka dhiibta labada qodob aan soo qaadanay haddii aad tahay saaxiib nagu cusub danaalkayga subscribe saar like iyo share iyo commenti kama marno asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.